halkani Gwagra TV daawada yal qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxa kamida Kenya oo Soomaaliya raali gelin ka siisay xadgudubka ay ku sameysay hawada Soomaaliya Taiwan oo saldhig military ka furanaysa deegaanada Soomaaliland kadib markii la shaaciyay sirta ku jirtay heshiiska ay gaareen labada dhinac madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Hassan Sheikh Maxamuud iyo Cali Mahdi oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku yeeshay shirkadana madaxda dawladda federaalka Soomaaliya Imaaraadka Carabtana waxa u janjeersaday dhanka Iran kadib markii ay is khilaafeen Saudi Arabia sababtu waa maxay wararka garaatiif ayad ku daawan doontaan xukuumadda Soomaaliland waxa ay dawladda federaalka Soomaaliya ku eedaysay in ay jabisay qodobba ka mid ah heshiiska lagu gaaray waddanka Djibouti ee dhaxmaray dawladda federaalka iyo Soomaaliland madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu wacad ku maray inuu kamaydoona baraha bulshada kadib markii lagu aflagaadeeyay xibna kamida qoyskiisa intaas waa qayb kamida qodobada aad ku daawan doontaan wararka garaatiif ee daawadayaal meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan kulanti wacana wanaagsan idilgiin ba halkan waa garaatiif ee fadlan daawada aad joogta xilligii salaada Sootka waajibka la dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran aynu ku horeyna dawladda waddanka Kenya ayaa Soomaaliya raali gelin ka siisay xadgudubka ay ku sameysay wada Soomaaliya shalayay markii diyaarad ka socota dawladda waddanka Kenya oo sidii qaadka loo yaqaan Mirooga ay dawladda federaalka Soomaaliya wada ku celiisay kaas oo ka dagaalayd magaalada Hargeysa warbaahinta gudaha dalka Kenya waxa ay ku warantay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya warqad ay qortay la gaarsiiyay safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho safaaraduna ay la sii wadaagtay wasaaradda arrimaha dibadda dawladda federaalka Soomaaliya warqadda waxay warbaahintu ku sheegtay in ay ahayd mid ay Kenya ku dalbanayso cudurdaar iyo laagelin ku saabsan xadgudubka ay ku sameysay wada Soomaaliya Dawladda Kenya ayaa laga soo xigtay inay sheegtay in ay arintaas u dhacday sabab farsamo isla markaasna ay dawladda federaalka Soomaaliya ka raali gelinayaan inay ku soo xadgudbaan madax bannaanida iyo sidoo kale xayiraadda dawladda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay hawadeeda ee ku saabsan duulimaadyada Dawladda Kenya sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday inay ixtiraami doonto arrimaha madaxbannaanida iyo jiritaanka dawladnimada Soomaaliya isla markaasna ay sidii dumeyto u dhici doonin inay ku soo xadgudubto wada Soomaaliya sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ee gudaha waddanka Kenya Dawladda Kenya waxa ay sheegtay sidoo kale inay sii xoojinayso cilaaqaadka kala dhaxeeya Soomaaliya si meesha looga saaro madmadowga siyaasadeed Dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ila iyo haatan warqadaasi ka jawaabin isla markaasna muujin inay raali ka tahay in kale tahay. Xibna ka tirsan safaaradda dawladda Kenya ee Muqdisho ayaa sheegay in dawladda Kenya ay markaas ay doonayso in xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhaxeeya Soomaaliya la wanaajiyo. Ana sidoo kale ay sheegeen xibnahaas oo la hadlay warbaahinta gudaha dalka Kenya in ay doonayaan inay ka shaqeeyaan arrimaha diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Kenya sidii sare loogu sii qaadi lahaa dawladda Kenya ayaa dhowr jeer hore ta lagu eedeeyay inay ku xadgudubtay madaxbannaanida Soomaaliya iyadoo tilaabadii ugu dambeysayna diyaarad aan waxa Maraykaysan dawladda Soomaaliya la arkay iyagoo soo gashay wada Soomaaliya doonaysana inay ka dagto magaalada Hargeysa taasoo dawladda Soomaaliya ay amar ku bixisay in diyaaradaasi dib loogu celiyo hawada Soomaaliya taasoo ugu dambeyntii ku dagtay magaalada Wajeer sida ay sheegeen warbaahinta gudaha dalka Kenya oo ayadu si weyn uga warantay arrinta u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan diyaaradda laga celiyay hawada Soomaaliya Dawladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in diyaaradaasi ay sameysay xadgudub isla markaasna ay ku soo xadgudubtay jiritaanka iyo madaxbannaanida Soomaaliya iyadoo sidoo kale tan jabinaysa awaamirta dawladda ee ku saabsan duulimaadyada dalka ka baxsan kuwaas oo ilaa iyo haatan aysan dawladdu fasixin
raaligelintan dawladda Kenya ayaa sidoo kale waxay ku soo aadeysa iyadoo Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya khilaafka u dhaxaya uu sii xoogaysanay bilihii ugu dambeeyay kaas oo muran kaas oo intiisa badan basalka ku haya arrimaha badda isla markaana labada dhinac ay isku hayaan oo go'aanka gaaristiisana laga sugayo maxkamadda cadaaladda adduunka ee Heeg Taiwan ayaa saldhig military ka furanaysa deegaanada Soomaaliland kadib markii la soo bandhigay sirta ka dambeysay heshiiska ay labada dhinac kala saxiideen waxa muuqata suuragalnimada in Taiwan ay saldhig military ka sameysato Soomaaliland gaar ahaan magaalo xeebeedka Berbera taas oo ay qayb ka heshiiska laba geesoodka ay la gashay Soomaaliland oo caalamku uu san aqoonsanay una aqoonsan yahay inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya Koodi bishii Luulyo ayaa wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Woon waxa uu ku dhawaaqay in dawladda Taiwan iyo Soomaaliland isku raaceen dhismaha xafiisyo kala matalaya labada dhinac oo si wanaagsan ugu adeega danaha midamidka kalaate wadahadalka Taiwan iyo Soomaaliland ayaa bilowday dabayaaqadii sanadkii 2009kii waxaana heshiiskii ugu horeeyay kala saxiideen bishii Febraayo sanadkan markii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yasiin Xeer Faratoor uu booqday waddankaasi Taiwan una kula kulmay madaxweynaha waddankaasi lama oga sababta xiriirka labada dhinac u ahaa mid qarsoon muddadaas fog laakiin waxaa loo arkaa muhiimadda xiriirka Taiwan iyo Soomaaliland mid ay ku doonayso in ay ku xuriyamiso awoodda Shiinaha uu ku leeyahay gobolka gaar ahaan Geeska Afrika ayadoo loo ogyahay in Shiinuhu xiriir dawla leeyahay dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Soomaaliya dariska la ahay Djibouti warbaahinta ku baxda luuqadda afka Faransiiska ayaa ka faalloota arrimaha Geeska Afrika ayaa daabacday in xiriirka laba geesoodka ee u dhaxeeya Taiwan iyo Soomaaliland inuu ka carooday Shiinuhu sababtaasna oo ah waxay carqaladeynaysaa ololaha uu ku doonayo inuu ku go'doomiyo Taiwan sidoo kale Shiinuhu wuxuu cabsi weyn ka qabaa xoojinta xiriirka ka dhaxeeya Soomaaliland iyo Taiwan maadaama ay doonayso inay kula tartamaan saldhig ay ka dhigtaan wadamada dariska la ah ee military maadaama Shiinuhu uu ku leeyahay saldhig military waddanka Djibouti warbaahinta ku baxda afka Faransiiska ayaa sheegay in heshiiska madaxda ee hargeysa uu ogolaanayo Taiwan inay saldhig military ka furato deegaanada Soomaaliland hitta Taiwan oo ka shaqeynaysa in saldhigaas military ay sameysato isla markaasna muhiimadeedu ay tahay inay ka sameysato magaalada Berbera ee ah xarunta ganacsiga oo ay dekedu ku taalo wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Woon waxa uu sheegay intan iyo markii ay ku dhawaaqday madaxbanaanida 1991 ay dhaceen saddex doorasho oo madaxweyne isla markaasna ay dadweyne badan ka aqbaleen inay yihiin waddan dimuqraadiya oo Afrika ka jira sida uu shaaciyay oo bartiisa Twitterka oo ku qoray 4-dii July waxuuna ku dhawaaqay saxiix heshiiska labada dhinac oo ku tilmaamay Soomaaliland waddan madax banaan oo ku yaala madiqada geeska Afrika Taiwan waxay bishii Janaayo ee sanadkan 2020ka la shaqeysay Soomaaliland kana caawisay kobcinta awoodda wasaaradaha kala duwan iyo sidoo kale farsamooyinka kale ee maamul. Kuwa caafimaad oo Taiwan ayaa sidoo kale Soomaaliland ka caawisay dhinaca caafimaadka iyadoo u soo dirtay shaqaale caafimaad markii saddexaad isla markaasna doonaya inay si weyn uga qayb qaataan ka hortagga cudurka COVID-19. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo danjiraha dawladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Qin Jian ayaa ku kulmay qasriga madaxtooyada ee magaalada Muqdisho kuwaas oo ka wada hadlay arrimaha ixtiraamka midnimada iyo wadajirka Shiinaha iyo Soomaaliya Soomaaliland ayaa sanadkii 2017kii waxay heshiis la saxiixatay Imaaraadka Carabta isla markaasna heshiiskaasi waxa koob ka ah saldhig military oo ka dhisan magaalada Berbera sidoo kale tan waxa ay siinaysaa tababar military iyo agab ciidan oo booliska iyo militaryga Soomaaliland inkastoo ay hadda
aysan si fiican arintaas u dhaqan gelin isla markaasna uu imaaraadku u san ilaa iyo haatan uu san qaban heshiiska dhanka ciidamada iyo saliga ku saabsanaa bishii Janaayo ee sanadkan warbaahinta loo yaqaan telegraph ee kasoo baxda waddanka Mareykanka ayaa soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka oo sheegaya Ruushku si laba jibaar ay qorshaha saliga military uu kaga dhisanayo magaalada Berber laakiin dawladda Raashiya ma aysan xaqiijin warbixinta in awooddaasi ay tahay mid hadda la sameynayo iyo in ay tahay mid la sugayo sanado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxa kulan ka dhana madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ku yeeshay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif Sheekh Ahmed iyo Cali Maadi kuwaasoo iska xog wareystay xaaladda waddanka Sheekh Shariif Sheekh Ahmed ayaa bartiisa Facebook ku sheegay in ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyadoo la wada falanqeeyay sidoo hadalka u dhigay xaaladda murugsan ee Soomaaliya iyo horusocod la'aanta dawladda federaalka Soomaaliya qabsoomi la'aanta arrimaha doorashooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ka muuqata gudaha Soomaaliya ee la xiriirta taabagelinta dimuqraadiyadda iyo qabsoomida doorasho loo dhanyahay Sheikh Shariif Sheekh Ahmed waxa uu sheegay in kulanka ay la qaateen Cali Mahdi Maxamed oo asagu ka madax banaa madaxa xisbiyada qaran inuu ahaa kulan lagu dardargelinayay wada shaqeynta iyo iskaalmaysiga dadka ka aragtida duwan madaxda dawladda federaalka Soomaaliya isla markaasna lagu xoojinayo dimuqraadiyadda iyo in shacabka Soomaaliyeed ay helaan doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda gudaha Soomaaliya si loo sitaaba galiyo qorin isku dhiibka iyo doorashooyinka Soomaaliya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif iyo Cali Maadi ayaa qabmida dadka sida weyn u dhaleysan madaxda dawladda Soomaaliya waxayna sheegayaan in dawladdu ay ku fashilatay qabsoomitaanka doorasho loo dhan yahay isla markaasna ay ka wada qayb galaan saamilayda siyaasadeed iyadoo dawladdu ilaa iyo haatan ka meermeereysa inay doorashadaasi ay qabato kulankan waxa uu imaanayaa iyadoo magaalada Muqdisho ay ka socdaan kulamo iska soo horjeeda oo lagu falanqeynayo xaaladda siyaasadeed ee waddanka mucaaradku waxay ku aaduunayaan in dawladda Soomaaliya ay guud ahaanba ku fashilantay hawlihii doorashooyinka loona baahan yahay in la qaado tallaabo muhiim u ah badbaadinta ummadda Soomaaliyeed halka sidoo kale ta madaxda dawladda Soomaaliyana ay sheegayaan in doorasho qof iyo cod ay qaban doonaan oo ay awoodda shacabka dib ugu celin doonaan arintaas oo muuqata inay tahay mid aan suurtagal ahayn maadaama Soomaaliya doorasho qof iyo cod aysan xilligan ka suurtagalayn gabadha ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa banaan Xaliima Ismaaciil Xaliima Yare ayaa sheegtay in ay 13 bidood gudahood ay ku qabanayaan doorasho qof iyo cod taas oo ay dadka oo dhan ka qayb galaan arintaas oo siyaasiyiinta mucaaradkana ay ku sheegeen in ay tahay mid sii xoojinaysa walaaca ay qabaan siyaasiyiintu ay ku aadan inaysa madaxda dawladdu aysan doonayn inay doorasho waddanka ay ka qabsoomto dawladda federaalka Soomaaliya ayaa horey dhowr jeer horeeta u sheegtay inay doorasho qof iyo cod waddanka ka qabsoomi doonto arintaas oo loo arko inay tahay mid aan waxba soo kordhinayn maadaama Soomaaliya xilligan uusan ka jirin heshiis wadareed ay u dhan yihiin Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo in guud ahaanba dalka aysan gacanta ku wadaan dawladda Soomaaliya xagga ammaanka marka loo eego oo Al-Shabaab ay maamulaan deegaano badan oo aan la tagi karin degmooyin badan oo ka mid ah gobollada gudaha Soomaaliya isku soo wada duwo beesha caalamka ayaa doonaysa in ay isu soo jiidato xaaladda siyaasadeed ee waddanka isla markaasna ay dhinacyada kala duwan ku qanciso in la qabto doorasho loona dareere qaabkii doorashadaas ay noqon lahayd iyo in si wadajir ah looga wada arrinsado tallaabooyinka la qaadayo ee ku wajahan isbedelada dalka la filayo inay ka dhacaan sanadka 2021 Imaaraadka Carabta ayaa u jeesaday dhanka Iran kadib markay isku dhaceen Saudiga iyo Imaaraadka Carabta qabuuro Iraniina ayaa sheegay in Imaaraadka Carabtu uu ka shaqeynayo in xiriir wanaagsan uu la sameeyo dalka Iran asagoo sidoo kale tan doonaya inuu dib u eego xiriirka Israa'il
kadib markii dab la qabsiye safaarada Suuudiga ee Tehran iyo qunsuliyadda ay ku leeyihiin magaalada Mashhad ee sanadkii 2016 ayay abuudood ay go'aansatay inay hoos u dhigto heerka diblomaasiyadeed ee Iran. Yeelkadeeda waxaa hadda isku fiicnaan xiriirka ka dhexeeya Riyadh iyo Abu Dhabi, taasoo keentay in Imaaraadku dib u bilaabo in Tehran oo kala xaajooda sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka kala dhexeeya labada dhinac, isla markaasna waxaa sidoo kale uu ku saabsan yahay arrintu in uu yareeyo Imaaraadka Carabtu arrinta ku saabsan ku lug lahaanshaha dagaalka Yemen. Hase yeeshee dilaacii coronavirus kadib, waxay Imaaraadku Tehran u direen dayuurada dawooyin ay ka buuxaan iyadoo taleefanadana ay ku wada hadleen wasiirada arrimaha dibadda Iran Maxamed Jawaad Sharif iyo sidoo kale midka Imaaraadka Carabtu Cabdullaahi bin Sayid. Bishii Luulyo sanadkii 2019 Tehran waxay martigelisay kulan wadajir ah oo ay yeesheen ilaalada xeebaha labada waddan, kaas oo qabsomay markii ugu horeysay muddo 6 sanadood. Waxay labada dhinac ka heshiiyeen in dadka u kala socda labada waddan ay iska kaashadaan dhanka xadka iyo inay isdhaafsadaan xoogaga sirta. Dhawaanta nagaasimaha madaxtooyada Iran Maxamed Sofi ayaa waxa uu sheegay inuu isbedelayo mowqifka Imaaraadka ee Iran, asagoo la hadlayo wakaaladda wararka Anadolu Agency Hassan Hani oo ah qabiil Iran, iyo waxa uu sheegay inay tixgelinayaan amuuraha bariga dhexe, isagoo sheegay in go'doominta 4 sano ah ee marayso Qatar iyo sidoo kale siyaasadda qariska tuurnimada ee Imaaraadku ay wadaan ee Liibiya iyo sidoo kale Yemen iyo Suuriya iyo Ciraaq ay u muuqato in Abu Dhabi ay go'aamisay, isla markaasna iyadu ay door weyn ku leedahay. Waxaa kale oo uu sheegay in haatan arrinta Yemen ay isku qodaafsan yihiin Imaaraadka Carabta iyo Suuudiga oo ahaa dal ay inta badan raacsanayd siyaasadda dabadeed ee Imaaraadkuna, asagoo iftiiminayay in marar badanna ay isku qulaafeen wiilasha Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale dhigiisa dalkaasi Maxamed bin Sayid, oo ayagu isku hor yimid kadib markii loo eegay mowqifyada laga qaadanayo dagaalada ay ka wadaan xulufada Suuudiga, Yemen, Liibiya iyo meelo kale. Abu Dhabi waxay doonaysaa inay dib u soo curiso xiriirkii kala dhexeeya Tehran Suuudigana waxay u aragtaa inuusan muhiimad weyn u lahayn xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka, maadaama Suuudigu uu hoggaaminayo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya waddanka Yemen oo muuqda inay yihiin kuwa guul daraystay. Sidoo kale Imaaraadka Carabtu waxay isku dayayaan inay wanaajiyaan xiriirka kala dhexeeya dalka Israa'iil ee asagu sida weyn uga soo horjeeda nolosha Falastiiniyiinta. Si kastaba ha Saudi Arabia ayaan ku farxi doonin talaabada Imaaraadku ay qaadayo, balse Imaaraadku waxa uu muuqdaa mid dareemaya in dunidu muslimka ay ku qanacsanayn siyaasadda qariska tuurnimada ee Saudi Arabia iminka. Somaliland ayaa madaxda dawladda Soomaaliya ku weeday inay jabiyaan qodobo ka mid ah heshiiskii lagu gaaray waddanka Djibouti ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay awoodeeda ka celisay diyaarad 8 qaad badan oo la doonayo in laga dajiyo magaalada Hargeysa, taasa oo ka timid dalka Kenya, waxaana tallaabadaasi si kulul uga hadashay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yasiin Maxamuud Xiir Farato ayaa sheegay in arrintaasi ay jirto isla markaasna dawladda Soomaaliya ay ku kacday fal qaldan, oo uu sheegay inuu qayb ka yahay dagaalka dawladda federaalku ay kula jirto Somaliland. Wasiirka oo la hadlaya VOA-da waxa uu sheegay in arrimaha looga hadlay shirki Djibouti ay qayb ka ahayd in awoodda Soomaaliya la wada maamulo, isla markaasna tallaabadii ay shalay qaaday dawladda federaalku ay dhaawacayso heshiiska la wada gaaray. Waxa uu sheegay inay muuqato lana filayo in kalsoonida isku soo dhawaashaha la sii kala dhantaalayo, isla markaas labada dhinac ay u muuqdaan iminka inay Soomaaliya jabinayso heshiiskaas oo ay meesha ka saarayso kalsoonida heshiiska ka dhacay Djibouti.
dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada wali wax wara kama soo saarin tilmaamada lagu joojiyay diyaaradda tagleed magaalada Hargeysa balse waxa xusid mudan in dawladda federaalka Soomaaliya ay ku soo aaday arrintaas iyadoo xayiraad ay saarantahay hawada wadanka Soomaaliland waxa ay sheegaysaa in tilmaamada dawladdu ay qaaday ay wax u dhibayso xiriirka labada dhinac iyo heshiiska Djibouti waxayna ku go'disay in ay qaadi doonto tilmaamo ka fiirsasho oo ku saabsan tilmaamada ay qaaday dawladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyntii madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku go'diyay inuu xakamayn doono social media ama baraha bulshada kadib markii xubno ka mid ah qoyskiisa lagu fadhiixeyay Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa wacad ku maray inay xakamayn doonaan isticmaalka baraha bulshada kadib markii Twitter-ka lagu aflagaaday gabadhiisa iyo ninka qaba oo cunugii afraad u dhashay su'aal aan la galiyay aabanimada aro iyo sidoo kale ama kaag ayaa ka dhashay baraha bulshada oo lagu hadal xayo arinta ka dhalatay aflagaadeen loo geystay gabadhiisa Erdogan ee loo yaqaan Isra iyo wasiirka maaliyadda waddanka Turkiga oo ay u dhaxdo kuwaas oo barta Twitter-ka ay soo dhigeen ilmaha qoyska ku soo biiray in loo bixiyo magaca Hamza baahinta sawirka ilmaha u dhashay qoyska ayaa waxa ka falceliyay dadkii ku xirnaa mareegta kuwaas oo su'aal galiyay aabanimada wasiirka maaliyadda durbadii madaxweynaha waddanka Turkiga waxa uu arkay tilmaamada aflagaadeynta ee dadka ku xiran mareegta Twitter-ka ay u geysteen gabadhiisa iyo ninka qaba inay tahay tilmaamo lagu fadhiixinayo qoyskiisa waxay ku go'diyeen dhawaan la soo saaray doono sharci lagu xakameynayo baraha bulshada iyo aflagaadada ku tirakutanta ee social media lala imaanayo Erdogan waxa uu sheegay in sharcigaasi marka uu soo baxo sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgelin doono lana qaadi doono tallaabooyin muhiim u ah badbaadinta sumcadda iyo sharafta dadka reer Turkiga arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dawladda waddanka Turkiga ay hoggaamiyo Mr. Recep Tayyip Erdogan ay inta badan ku dadaasho sidii uu xakamayn lahaad baraha bulshada iyo dadka ku fadhiixaya dadka iyo kuwa sidooda qaldan u isticmaala waxa daawanaysan garaatiifii waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan Aidil Kembe.